todobaadkan waxa ay dalka Zimbabwe u ahayd xilli lama ilaawaan ah maadaama ay ku guda jireen tacsida iyo aaska qof laga jecel yahay dalkaasi aadna loo dhaliili jiray siyaasadiisa madaxweyne Robert Mugabe oo kamid ah dadkii aasaasay dalkaasi dhimashada Mugabe ayaa sidoo kale shacabka dalkaasi ay ku kala qaybsameen oo qaar badan ayaa u muuqday inay qabaan in dalka la degay halka kuwa kalena uu ahaa xaliyay afrikaannimada ay ku weynid in badan oo kamid ahayd noloshiisa iyo xukunkiisa waxaa qayb ka ahayd xaaskiisa Grace Mugabe oo haatan murugada la qaybsanaysa dad badan Grace ayaa dadka qaar u arkayeen qof nasiib badan taa wax badan ka turjumtay wajiga siyaasadeed ee dalka Zimbabwe Grace waxa ay mar ahayd xoghayaha khaaska ee madaxweyne Robert Mugabe markii dambe uu guursaday ayay si qof caan ah noqotay Grace waxa ay si sahlan ugu soo biirtay siyaasadda dalkaasi waxa ay hoggaanka u qabatay ururka haweenka ee xisbiga ka taliya dalka ee ZANU-PF afgembihii Mugabe faragelinta uu ku sameeyay xisbiga iyo siyaasadda dalkaasi iyo damaceeda ku aadanaa inay wax ka noqotay Zimbabwe ayaa la rumaysan yahay in militariga dalkaasi ay ku dhalisay ee inay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee Zimbabwe taasoo keentay afgembigii xilka looga tuuray Mugabe iyo inuu soo afjarmo qorshihii uu hamigii siyaasadeed ee ay lahayd Grace ma waxaa jiray nacayb ay qaar ka mid ah bulshada dadkaasi u qabeen Grace shaki kuma jira arrintaasi balse taa waxa ay keentay in markii uu dhammaaday xukunka saygeeda dalka isaga cararay lagana saaray xisbiga talada haya balse hadda waa ay soo laabatay oo umana aysan soo laabanin oo kaliya aaska ninkeeda waxa ay u haystay inay sii joogi doonto Zimbabwe dacwad ayaa lagu soo oogi doonaa balse waxa ay sii joogi doontaa Zimbabwe sidaasi waxa yidhi Patrick Shuo oo ay qaraabo yihiin Mugabe xulafana yihiin Grace Mugabe Grace ayaan ilaa iyo imanka wax war ah kasoo yeedhin toddobaadkan oo waxa bartanka kaga jirtay aaska Mugabe oo ka dhacay magaalada Harare kaas oo ka dhashay muran ku aadan halka lagu aasayo Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Star TV